alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuli mana joogtana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan jeclahay inaan idinla wadaago tobankan dardaaran oo aadka u qiimaha badan oo ku anfici doono insha allah laakiin intaan bilaabin waxaan jeclahay xadiidkan inaan ku horumariyo xadiidka caaisha radi allahu canha imaam bukhaari ayaa wariyey rasuul sal alay slam wuxuu yihi axabu lacmaali ila allahi adwamuha acmaasha uu allah subxaanahu watacaala ugu jecel yahay waxaa waaye ta mar walba la sameeya haba yaraatee dardaaranka koowaad waa sadaqada maalin walba wax sadaqayso ama lacag ama cunto wax allaale waxa awoodid walaalayaal sadaqada waa lagu caafimaada oo carada ilaahay dembisa musiibadii kaa ilaalinaysaa jannadaa lagu galaa tan labaad waa qiyaamu lleyl ka mid noqo dadku allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku yidhi tatajaafaa junuubuhum can ilmadaarasuul wuxuu yihi qiyaamu lleylku waa da'bu saal calaamad dadka wanaagsan lagu garto waa ilaahi subxaanahu watacala waa kaag dhaweynaa dembigaa lagu dhaafaa caafimaadaa lagu helaa dardaaranka saddexaad waa salaatu duxaa salaada barqinka la tukado labaatan daqiiqa markii qoraxda soo baxda kadib iyo duhurka markii labaatan daqiiqa ka dhimato saddex arin ayaan ka sheegaynaa salaatu duxa tan koowaad waa salaat alawaabiin tan labaad waa sadaqa korkaaga laga rabay oo bixisay tan saddexaadna waa dardaaranka nebiga sal allahu alayh wasalam dardaaranka afaraad sunnooyinka salaada ha iloobin maalin walba 12 rakac inaad tukatid ta imaam xabiiba oo saxiix rasuul sal lay slam wuxuu noo sheegay qofkii maalin walba tukado 12 rakac oo faradka ahayn guri ayaa jannada loogu dhisaa 12 rakac 2 salaad subaxay ka horeysaa 4 salaad duhuray ka horeysaa 2 salaad duhuray ka dambeysaa 2 salaad maqribay ka dambeysaa 2 salaad cishay ka dambeysaa waa 12 dardaaranka shanaad adkaarta la aqristo salaad walba oo farad ee gadaasheeda ha iloobin sababta uu tahay dembiga rasuul sal lay slam xadiis saxiix muslim ku jiro wuxuu yihi qofkii salaada farad gadaasheeda subxaana allah 33 yiraaho alxamdulillah 33 yiraaho allahu akbar 33 yiraaho waa 90 boqol aga dhiga laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika la lahu lmulku walahu lxamdu calaa kulli shayin qadiir dembigiisa oo dhan waa loo dhaafa allahu akbar dardaaranka lixaad ha iloobin aayatulkursiy inaa aqrisid salaad walba oo farad silsila saxiixa ku jira rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofkii aqriya aayat alkursiy salaad walba oo waajiba gadaasheeda jannada waxaa ka xigto inuu dhinto keliya allahu akbar daranka todobaad waa qiraacatu lqur'aan qur-aanka ilaahay inaad aqrisatid oo ka mid noqod dadka rasul sal lay slam yihi khayrukum man tacallama alqur'aana waclam waxaa idinku khayr badan dadka qur'aanka barto dadka qur'aanka aqrinaysa wuxuu kugu daraa dadka ugu khayrka badan kelmo kasta aad tiraahaydna 10 ajiraa ku helaysaa aakharana wuu kuu shafeeca qaada allahu akbar dardaaranka sideedaad waa siyaamu 3 ayaam min kulli shahr bil walbo inaa ka soontid 3 maalmood sal allahu alay slam xadiidka sa wuxuu ku yihi qofkii soomo bil walba 3 maalmood ka soomo wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay allahu akbar tan sagaalaad iyadana waxay ku saabsan tahay soonka inaad soontid maalin walba oo isniin iyo khamiis sababta nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi acmaasha ilaahay waxaa loo bandhigaa maalin walba isniin iyo khamiis waxaan jeclay camalkayga inuu soon ku bilowdo soonna uu ku xirmo allahu akbar tobanaado ugu dambeysa waxaa waaye carabkaaga mar kasta inuu ka qoyanaado dikriga ilaah intaa wadada socod subxaana allah alxamdulillah imaam tirmidi soo saar sheekh albani sax ka dhan rasuul sal lay slam nin ayaa u yimid wuxuu yaa rasuul allah acmaasha islaamku ay ugu bateena maxaa sameeya rasuulku wuxuu ugu jawaabay laa yazaalu lisaanaka carabkaaga mar kasta dikriga ilaahay ku haya rasuul sal lay slam wuxuu yihi ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa 4 kelima subxaana allah walxamdulillah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar ku celceli taala waxaan rajeyna tobankan arrin inaa ku camal fashaan walaalihiina kalena usii gudbisaan ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisiyna inuu dembigiina dhaafo acmaasha khayrtana noo fududeeyo jazaakum allah khayr